howlgal qorshaysan oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu soo qabtay hubsi sharci darro ah lagu haystay xaafada ka tirsan koonfurta magaalada Galkacyo kadib markii ciidanka ay bartilmaameedsadeen goob ayban isla markaana ay ku tuhunsanayeen in ay ku dhumaaleysanayaan shakhsiyaad ka ganacsada maanduriyasha sidoo kale haysta hub sharci darro ah duqa degmada Galkacyo Cabdiraxmaan Sheikh Hassan iyo taliyaha booliska Maxamed Mire ayaa si wada jira waxay faahfaahin warbaahinta uga siiyeen howlgalkan sida uu dhacay iyo sidoo kale agabyadan kala duwan ee qatarta ku ah amniga Galkacyo sida mas'uuliyiintu ay sheegeen ee gacanta lagu soo dhigay runtii waxaan halkan si utari u sheegay ku soo bandhigayna howlgalkii adka ee ugu dambeeyay xal lagu jiray wixii lagu soo qaqabtay oo ahaa arkaysan qoryahaas iyo khamradaas runtii saacado kooban howlgalku uu socday waan islaadnahay de howlgalkaasi 6 saacadood buu socday marka macnaheedu waxa weey 6 saacadood baan intan lagu soo qabtay magaalada buuxda weey taas marka macnaheedu waxa weey insha Allah in howlgalkana waa la joogteen doona sida taliyo u sheegana hubka sharci darrada ah ee magaalada lagu wareeriyay ee xabada macna darrada la iska ridayo dadka lagu dilayo umada lagu argagixinayo maanta dha xabada la iska ridayo ee ay sababtu u tahay khamradaas Ilaahay kitaabkiisa uu xarimay waa xaraamta naga ah ee dadka muslimiinta sheeganaya ay caadeysteen inay cabaan islaam la sheegta macneedu waxa weeye mudanayaal iyo marwooyin bulshada qiimaha badan waxaan ugu baaqayna qori sharci darro ah sida taliyo u sheegay inaan laga ogolaan oo magaalada dhexdeeda la iskaga wato sharci darro ah waayo dhibaatooyinka bulshada u geysanaya ka badan sidoo kale khamrada cidii lagu qabto gaariga lagu qabto guriga lagu qabto goobta lagu gadaayo lagu qabto dhamaan waxay gacantooda galayaan laamaha amniga waxa lagu soo qabtay howlgalkii baryahan ka socday magaalada Galkacyo sidaad u jeedaanba hubkaas waa hubkii amarkaan ka bixinay oo ahaa sharci darrada oo ma aragtay digniinta u jeedi hore ugu jeedinay oo amni darrada dadka wata maaragtay ee caadeystay ay ku dhex wateen magaalada sidaas ayaa howlgalkii xalay iyo socday ku soo aruurinay marka haddana howlgalku waa socdaa waxa weeye in ilaa iyo maaragtay amaanka laga xaqiijiyo mid la isku halay karo noqdana sidaas u soconaya howlgalkan ciidanka amaanka ee maamulka Galmudug iyo kuwa dawladda federaalka ay ka sameeyeen xaafadaha koonfurta Galkacyo ayaa ku soo aadayay xilli dhinaca waqooyi ee magaaladaasi sidoo kale ciidamada amniga Puntland ay ka wadaan howlgallo qorshaysan kuwaas oo lagu la dagaalamayo kooxaha burcada lagu tilmaamo ee ka ganacsada maanduriyasha hameen ka hor howlgalka dhacay magaalada Galkacyo ayaana sababay dhaawaca 3 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Puntland oo mid ka mid ah uu goor dambe u geeriyooday rasaas ay ku furtay koox ka ganacsata maanduriyasha isla markaana ciidanku ay bartilmaameedsanayaan xulina cada CBA Muqdisho hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland